dhegeystayaal subax wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka soo leenahay meel kastoo aad ku sugan tihiin ku soo dhowaada xubnaha kala duwan ee barnaamijka subax wanaagsan uu idinku talagalay saaka oo salaasa aroriyo suban dhegeystayaal meel kastoo aad ku sugan tihiin barnaamijkeenna arooryaad ee subax wanaagsan saako salaasa ayaad dhegeysanaysaan xubno kala gedisan ayaanu idinku talagalay haddii ee boogalaadana xubnahaasi waxaa ka mid noqon doona sideebaa fikirka dhallinyarada ee taban loogu bedeli karaa mid togan aaminsanaanta fishilka iyo guulaha ka dhalan kara haddii loo dhabar adeego sidoo kale dhegeystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa ha fikirka noloshaada sidee ayaad ugu bedeli kartaa mid quban oo saxsan xubnahaasi kala duwan dhegeystayaal iyo maqalka sugaanta kala duwan ayaad ku dhegeysan doontaan saakana dhegeystayaal waxaan idin haynaa heesta uu halku dhigeedu yahay dhambaalada soo diro dhegaha uu nigala socdo dhambaalada soo diro dhegaha uun igala soco iyo codka wanaagsan ee ruun xaddi saban xubnahaasi iyo suugaantaasiba waxay ka mid noqon doonaan qaybaha kala duwan ee barnaamijka barnaamijkuna waa subax wanaagsan haddiise dhegeystayaal aynu soo qabanno xubinta ugu horreysa ee barnaamijka subax wanaagsan waa hab fikirka noloshaada sidee ayaad ugu bedeli kartaa mid quman oo saxsan dhegeystayaal waxaa suurtagal ah in qof waliba aragti fiican ka qaato duruufaha caadiga ah ee nolosha laakiin awoodaha shakhsiyadeed ee dhabta ahi waxa ay soo baxdaa marka aad la kulanto dhibaatooyinka adduunka ee kala duwan sida ugu habboon ee aad u xalliso haddaba waxa aynu kala saari doonaa laba erey amabase odhaahood oo kale ah fikir iyo fikrad fikir waa qofka curiya hindisa amabase sameeya fikirka halka ay fikradduna tahay dareenka ku sawiran maskaxdaada iyada oo laga shaqaysiinayo dareenka fikir ee ku jira caqligaaga qofka bini'aadamka ah ee curiya fikradda ka soo gooday dareenkiisa waxa uu gundhig iyo sees uga dhigaa wax kasta oo la samaynayo qofku isaga ayaa go'aansada waxa uu rabo oo uu doorto sida uu rabo ficilna ugu dambayn u beddela waxaa jira haddaba afkaaro badan oo qofka ku soo dhacay qofka bini'aadamka ah ee curiya fikrad ka soo gooday dareenkiisa wax kasta oo la samaynayo qofku isaga ayaa go'aansada waxa uu rabo ee uu doorto sida uu rabo ugu dambaynna ficil u beddela waxaa jira haddaba afkaaro badan oo qofka ku soo dhacay haddii ay tahay fikir quman amabase mid toganba sidaasi daraaddeedna farxadda murugada maalka caafimaadka iyo caafimaad la'aantuba waa dhammaan dareennada inagu gadaaman ee mar walba aynu u dhownahay helitaankooda fikirka hindisaha waa sida qofka beerfalaha ah midhaha uu beerayo uu u kala doorto qofka afkaarta lehina waa uu kala doortaa fikradaha u fiican iyo kuwa aanu fiicnaynba sidaasi daraaddeedna muhiimaddu waxay tahay in afkaaraha ka soo go'aya maskaxdaada ee aad go'aaminaysa ay noqdaan qaar aad dhinaca togan aad ugu hogaaminayso amabase aad ku socodsiinayso noloshaada shay kasta oo dunidan aad ku aragtay tan iyo waqtigii aad garaadsatay waa mid ku yimid fikir hindise oo ku dhisan caqli wax soo saar leh
هذا فكر كستاو كدورته مسكح هذا أيه أي قبسته هحماته ما بس هو نعكسناته كدبنا عقلي أيه كشقي سير رجع فعل لو بدله هذا نتيجة قدام بين كصوب هذا أيه أي نتيجة كصوب سارة قدام بين هذا مسكح ذو حيل هذا هاي ميلا أي كوكيد سو معلومات كا أو أي سبربدي كوسميسو أو أي كدورته تحسينه وحاي معنا وسميسا هفكر كاغا نولد هذا فكر كغلو عين نرش هذا وحاضو قصاري كرتا فكر كاغو هنقضو مدو وحتر لي لبتونا يكو يرتاي ليفتا هتكي ليسانا يبادن تاي هدبا مركستو نروش هذا هتكا ديريسو فكر آن اللهين او سيد بير اي اوغو قنع دي دبادن دن نروش هذا آد كودة بغضي تاسي وحاي كور سيدي ساين اد نقوتو قو فكر ششايا كو شقيا او آن آمينات بادن سينين تيسا او غاركا فكرة تغلو عاية دين عطبان اي نروشو واتوسية دباتوين كوتما دا قوفكا بين آدم كا فكر قاتا هدبا هدي اي فكرة دها أدين دي سايهين قار أبوري ورور دي قد عرو دقنانش يلاعان يسكبوق وحاي عكت كوساري سا خلخل سووچها مارين تا يسعودسين تنروشا دا فكرة دا هاد قادن يسا واه كوانا الأدقو أبورين هنغوذين قار نروشا دا واح أطريا واهد واح كلاسو بحيسو سيدا قوان يتلامي المرا واهد كيشو هادبا قبا قبا دي ديستيال ها هادو فكر كاغو متسر ريا او تسعودسيني نروشا دا ايا نروشا دادك كلابا فكر آن لغلو وذاكين نروشا دادك كلانا آن اي قوان من كرين ما ها فكر لحالي بلسا واه فكر قابان او نروشا دا وقت كوبان ونفعيا علما دا علمي غا ساينس كا تغرافيقا ايا لاما كلا علمي غبا فكر دا هيا بورين واقار إلا يمان تالاقا ديهدو تاسينا واحي كميتاي فكر دا دا حال قلقا ايا قوني هانا دا دون كوغا تغين نروشا مان تام وهاجر دقيستيال اينو تاسكا كسون نقول نحبي تاسكا هليسي هفكر كا نلاش هذا سيدة أيها دوجو بدلي كرتاميت قمن أو صحسن مركلة دقيستيال دينا حبناها أيها اينو كون نقول دانا سيدة با فكر كدلني يرادا ايه ثمن لوجو بدلي كرتاميت ثقن دقيستيال دلني يرادو والف دبر تأيي تير دحات كايو بدي كوفان تو وانا اسمع حوج الشقيه ايه هر مرك برشة دا وهر سيدا حتى با وقت كدلني يرادو ووقت يدا اوجو قالسان ايه سومر وياه نلليت ايه قفكا هديبا وقفك وقت gaasi dhalinyarnimo ee Soomaali ama base Soomaali doona oo si fiican uga faa'iideysto wal waxa in qofkaasi noloshiisa adoon iyo tiisa aakhiraba uu ku guuleysanayo hadii uu si fiican oo aqli toosan ah u garto sababta iyo macnaha ay leedahay joogitaanka nolosha adduunyada ee aan lagu waareyn umadu hadii ay isku mashquuliso waqtiga yar ee adduunyada waxa dayacmaya nolosha dambe ee aakhiro hadaba dhalinyaradu waxa ay mar walba door firfircoon ku leeyeen dhismaha iyo horumarka qaranka waxaan mar walba ka qayb tan hormarka mustaqbalad ee bulshadu higsanayso marxaladda dhalinyarnimadu waa meeqaamka ugu sareeya ee isbeddel abuuri kara waxna ku soo kordhin kara dhismaha nololeed ee bulshada marxaladda dhalinyarnimada waxaa lagu tilmaamaa marka uu qofku qaan gaaro waa marxaladda ay qofka noloshiisu ay u cusub tahay ee mustaqbalka adduunka iyo ka aakhiraba uu bilaabayo dadaalkeeda waa qof muddo dheer gacanta waalidkii ku soo jiray tacab weyn oo noloshiisa ana la soo galiyay hadaba waqtiga dhalinyarnimadu waa waqtiga uu qofku isbeddel doono yahay ee ugu shaqada badan yahay maskaxdiisuna ay ugu xoogan tahay isla mar ahaantaasina jir ahaan uu yahay qof xoogan isagoo ka soo gudbay marxaladii carruurnimada ama basiciyaalnimada una gudbay marxaladda kafaalaqaadka ee heerka noloshiisa uu wax ka bedelayo mujtamaca adduunyada ku kala baahsan waxa ay horumarkooda uu ku xidhan yahay in heer sare ay ka gaadhaan horumarka dhinaca dhalinyarada haddaba dadaalka iyo isbeddelka ay u galaan kamida dhalinta higsiga noloshooda iyo taqoyskoodaba waxa ay sare u qaadaa mustaqbalka dalkooda iyo aayaha noloshooda hadaba marxaladda dhalinyaradu waxa ay u baahan tahay in waxyaabo badan majaraha looga qabto oo laga digtoonaado taxadir badan laga yeesho waxyaabaha qaar qiimaha dhalinyarnimada waxyaabaha ragaadiya qaarkood ee u diida inuu horumar gaaro ama bas ay ku tallaabsadaan ayaynu dhageystayaal qaar ka mid ah soo qaadan doonaa inkastoo aanay dhalinyaradu iskuba wada jirin intooda badanna ay halganka nolosha iyo tubta wanaagsan ee shaay hayaan haddana waxa jira qayb dhalinyarada kamida oo hanuunka mustaqbal iyo habka fikir ee noloshooduba ay wax ka qaldan yihiin ama bas qaladaad badan ay iska dhaadhiciyeen kadibna ay aaminen qaladaadkaasi kuna dabaqay qayba fikirkooda kamida haddaba guud ahaan dhalinyarada dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay fikra badan oo qaldan ay ka aaminsan yihiin noloshooda kuwooda ugu waaweynna waxa kamida samir yaraanta haysata waayo dhalinyaradeenu uma samraan waayaha adag ee dhinacyada badan ee dhalinyarada soo wajaha
inta badan dhalinyaradu waxa ay ka cawdaan shaqo la'aan hadaba shaqadu waxa ay u baahan tahay samir iyo dadaal wada socda oo aad sameeyso una gasho sidii aad u noqon lahayd qof shaqaysan kara balse mararka qaar kood waxa dhici karta in aad shaqadaadu baahnaayd aad weydo ama bas aad ku guuleysan weydo sabab kasta baa jirta qofuna hadii uu niyad jabo iskuna day waayo talaabooyin xiga hubaal waxa uu qaadanayaa fikir qaldan arintaasina waxa ay dhibaato ku tahay dhalinyaradeena hadaba dhalinyarada reer Soomaaliland waxa jira waxyaabo inta badan hormarkooda ka hor istaaga ama bas u diida inay hormar hiigsadaan waxaana kamid ah qabatinka balwadaha kala duwan ee ay isticmaalayaan dhalinyaradu inta ugu badan waxa ay waqtigooda ku lumiyaan kuna qaataan balwadaha kala duwan ee ay ugu badan yihiin qaadka iyo sigaarka kuwaasi oo saameyn taban ku yeesha caafimaadka dhaqaalaha maskaxda iyo waliba korniinka maskaxda si kastaba ha ahaatee dhalinyaradu waqtigooda iyo maalkoodaba ay ku lumiyaan cunista balwadaha kuwaasi oo dhibaato aan yarayn gaadhsiiya habsocodka noloshooda haddaba waxay balwadaasi u horseeday nolosha inay dib u gurto oo ay dhalinyarada ka dhigto qaar aan horumar ka yeesan karin waxyaabaha ay rabeen inay gaadhaan amaba sahamigooda ay ka midha dhaliyaan ugu dambeyn dhegaystayaal dhalinyaradu waa inay isku dayaan in ay fikir la yimaadaan isla mar ahaantaasina ay ku qancaan duruufaha adag ee markaasi lagu sugan yahay waana inay aaminaan in si kasta oo ay yeelaan ay mar un gaadhi doonaan himiladooda iyo hadafyadooda ay hiigsanayaan ee ay rabaan in ay noloshooda ku horumariyaan hagaag dhigistayaal aynu taasi kaga soo noqono xubintaasi ka hadlis sideeba fikirka dhalinyarada ee taban loogu bedeli kara mid togan dhigistayaal xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaa aynu ka nasan doonaa oo waxaynu ku wada nasan doonaa maqalka suugaanta kala duwan dhigistayaal waxaan idinku soo maqan heesta walgu dhigeedu yahay dhambaalada soo diro dhigaha uun igala soco iyo codka wanaagsan ee run xadi saban Oh,
وهاجاك دغستيال اينو انتاس كغا سو نوقونا هيستا سي دمبالدا يي عودكا رون حديثبن ماركلا دينا حبناها ايا اينو ديبو نوقون دونا امين سنانتا فشلكا يي غولها كدلان كرا حدي لو دبرادايغو جيديو سوتكا نولوشو وا هانان ميرتكو نولوشا غودهان امين كاستا يي وقتي ولبا او نولوشادا ادمها كنول دونيدا غودكيسو وا ميد جيل هيليتان كدينعيدا كلا دوان اي غولو اي كودهانيين balsan ab inta badan inay la kulmaan guul darooyinka waana taasi sababta ay dad badani marka ay la kulmaan guul darooyin isbiirsaday ama bas soo siyaaday oo shakhsiyadiisa la soo gudboonatay ay u arkaan in ay fashilmeen ama bas ay guul dareysteen hirdamooyinka nolosha ee isriixaya iyo waqtiga wareegtada inagu ahayba waa mid faltu salaawa dhacdooyinka ku soo wajahaya balse hadii guul daraad uu aragto ceeb ama basembe dibaato ku ah naftaada iyo noloshaada waa mid aanad awoodin inaad furaha u qabato meerta nololeedkaaga nabigeenii suubanaa ee maxamed nabadgeliyay naxariis korkiisa haate oo ahaa khalqiga kii ugu fadliga badnaa ee eebbe adoomiisa uu u soo wakiishay ayaa waxaa soo wajahay guul darooyin iyo dhibaatooyin aad u dheer haddana nabigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaate hawl kasta oo uu ku guul daraysto waxa uu ka qaadan jiray go'aan adag iyo samir ilaa iyo ugu dambeynta uu ka midho dhaliyo ujeeddadiisa sidaasi awgeedna waa mid mudan in aynu wax ka barano casharadaasi iyo dhacdooyinkaasi qofku haddii uu yahay qof caqliyan fikiraya oo soo jeeda waxa uu garan karaa in adduunyadani ay tahay in guulaysanaysa iyo in guul daraysanaysa haddaba iyadoo ay sidaasi tahay ayaa ay haddana tahay mid cayiman oo waqti kooban uu qofku guusha uu ku nagaanayo amaba uu haysanayo kuna koobnaanaysa dad badan oo aadamaha adduunka guudkiisa ku nooli waxay aaminsan yihiin in guul daradu ay tahay caqabad xad lahayn oo aan laga gudbi karin islamar ahaantaasina ay tahay fashil iyo ceeb ku soo food saartay sidaasi awgeedna ay tahay inaad isaga hadho amaba si aad ku samirtid gaadhida ujeeddooyinka ay dad badani u arkaan haddii ay gaadhi waayaan inay ku guul daraysteen inta badan qofku marka uu guul daraysto waxaa soo wajaha mashquul nafeed warwar iyo niyatab oo uu garabsado marka ay imtixaanka adduunyada mid ka mid a uu ku guul daraysto taasi oo iyana saameyn nafeed ku yeelata caafimaadka noloshiisa shaqadiisa iyo weliba habsami u socodkiisaba haddaba haddii aad fashilka amaba se guuldarrada qaarkood ee ku soo wajaha amaba aad higsan kari weydo aad u aragto ceeb waa mid kaa hor istaagi karta inaad himilooyinkaaga kale aad u dhaqaaqi weydo amaba se aad isku dayi kari weydo samir badnaanta iyo sadhabar adeegu waa kuwa soo dadajiya gaadhidda himiladaada wixii aad jeceshahay inaad gaadhi weydo ha u arkin fashil amaba se guul darro hana isku canaanan inaad tahay qof nasiib xun balse waa inaad u aragta inay tahay wax iska caadiya oo aad dadaal badan iyo samir badan oo aad qaadato aad kaga gudbi karto dad badan oo kale oo adduunka qaybihiisa kale ku nool ayaa iyana aaminsan fikrado isburinaya amaba se iska soo horjeeda oo ay aaminsan yihiin dad badan oo bulshadaasi ka mid ah ayaa aynu fikirkaasi kala midaysannahay waxa aynu aaminsan nahay in qofku haddii uu yahay aqoonyahan amaba se qof cilmiyan aqoontiisu ay tahay mid sarraysa uu khibrad cilmiyeed leeyahay islamar ahaantaasina uu ku guulaysan karo gaadhidda ujeeddooyinka amaba se himilooyinka uu leeyahay balse taasi ma aha mid laysku raacsan yahay adduunka gebi ahaantiis cilmiga iyo aqoontu waa dhaxal iyo hanti adiga meel ku taala balse inaad gaadhi weydo wixii aad jeceshahay waa arrin laga wada siman yahay dadkuna ay ku kala aragti duwan yihiin marka dhan loo eego qaarkood waxay isku canaantaan inay nasiib xun yihiin waxaana ku dhacaysa niyad jab si kastaba ha ahaatee nasiibka naftaadu waxa uu noqdaa mid ku bara samirka iyo dulqaadka nolosha guud ahaan iyo inaad muraadkaaga ku fashilanto amaba se aad gaadhi weydo macnaheedu noqon maayo inaad nolosha oo dhan iyo himilooyinkaagiiba aad ku guul daraysatay fashilka amaba se waayaaragnimo la'aanta nafta soo wajahda waa mid aad ku kororsanayso khibradaha waayaaragnimo ee nafeed waxaana laga yaabaa inay ku horseedo toobiyaha tubta toosan inaad cagta saarto amaba se wada badan oo ku hor taagnaa inaad ka gudubto haddaba bal aynu soo qaadanno qodobada ugu badan ee khubarada cilmiga bulshada ee cilmi nafsiga ku takhasusay ay ku soo koobeen inaad fashilanto amaba se aad guul daraysato aqoon darro waa furaha guul darooyinka amaba se kuwa ugu badan ee dhaliya fashilka halka ay aqoontuna ka tahay furaha guulaha waaweyn ee lagu nagaado amaba se lagu noolaado waana geed aad beerato oo sida hadba aad u beerato ay ku xidhan tahay sidaad midhaha uga goosata khibrad yaraanta amaba se
falsafada hindisada qofka qiimo weyn ayay ugu fadhidaa aadamaha marka laga hadlayo isbeddelka uu sameeyay sidaas awgeedna khibradda iyo waayaragnimadu qiimo weyn ayay ku qaadataa la talaabsiga guulaha shakhsi aan munaasib ahayn qofka aan ku wanaagsanayn waxa loo dirayo amaba se uu qabanayo amaba se aan aqoonta badan u lahayn waxay keentaa inuu fashilmo amaba se uu ku guldareysto hawlihii markaasi uu qaban lahaa kalsoonida oo lunta haddiiba uu qofku aanu ku kalsoonayn aqoontiisa khibraddiisa iyo weliba noloshiisa oo dhan ma suurtagelayso inuu guulaysto sababaha oo ah isku kalsooni la'aaneed awgeed wax kasta oo uu ishaarada qabo kalsooni darro ayaa uu ku ladhayaa taasina waxay keenaysaa inuu qofkaasi ku fashilmo amaba se uu ku guulaysan waayo kamidha dhalinta himiladiisa hagaag degistayaal aynu taasi kaga soo noqono xubintaasi ka hadlaysay aaminsanaanta farsilka iyo guulaha ka dhalan kara hadii loo dhabaraadeego xubintaasi degistayaal ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeenii aroriyaad ee subax wanaagsan iyo saako oo salaasa barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo cabdirasaaq xasan afkaaba dhinaca farsamaduna waa maxamed jaamac jibriil shiine oo idinkaga tegaya barnaamijkaasi kiisa kale inta aynu ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo صلي وسلم وبارك عليه صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما صار وينو بسم الله بالله صوم فرا ناسوبنا صلي يا قران بسلام يا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما سقدي دحيها بين سنين اذاعر كسهامي صاحبك جبريل صافي اي بريق وسلليو adiga samada malaa'ik safnayt kusugayso sallu alayhi wa sallimu taslima sallu alayhi wa sallimu سدرة المنتهى سريو وله كو سلام يو ادا سجنو سيدي على هيد سجود ولا دعو سلطان كنا ادو سيدي اجعليد وحكو سيه يو صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل وسلم وبارك عليه
صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما صار وينو بسم الله با لغو صنفرا ناسوبنا سلقيو قران كسلام يا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما سقدي دحيها بين اسنين اذاعر كسهامي صاحبك جبريل صافي اي بريق وسلليو اديغا سمدا ملائك صفنيت كسغيسو صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما سدرة المنتهى سريو وله كوغو سلاميو أدا سيجنو سيديا لهايت سجود ولدعو سلطان كنا أدو سيديا جعليد وحكو سيهيو صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك